imaanayno daryeelay xurmayno xurmayno dayac ka dhowrnay si aan xagaldaac u yeelan u yeelan waatan wada jir xidhiidhka xidhiidhka waatan wada jir xidhiidhka xanaanayno daryeelay xurmayno xurmayno dayac ka dhowrnay si aan xagaldaac u yeelan u yeelan waatan wada jir xidhiidhka xidhiidhka waatan wada jir xidhiidhka
hayatada kul ku joog hayatada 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 kul ku joog hubigi calafanigi haki yallahu kabaqdo nin kalaad xiliite hayatada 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 kul ku joog hayatada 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 kul ku joog rubigi calafanigi haki yallahu kabaqdo nin kalaad xiliite hayatada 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 kul ku joog hayatada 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 kul ku joog.